iyadoo weli uu taagan yahay khilaafkii xoogganaa ee ka taagnaa maamulka Hirshabeelle kadib markii xildhibaanada maamulkaasi ay rideen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen dhinacyada isku haya siyaasadda isjiidan ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Xamdi Abuukar oo inoogu soo waranta magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo dirtay. Guddiga ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo dirtay in ay xaliyaan khilaafaadka xooggan ee ka taagan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxay maanta kulamo la qaateen xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo siyaasiyiin oo ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna kulankaasi ahaa mid laysku xog wareysanayay oo ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee hadda ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirada ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo la qaateen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha siyaasadeed ee haatan ka alalsan magaalada Jowhar. Kadib markii uu soo ilaaday kulanka, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa kulanka. Waxa uuna guddiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in aysan jirin khilaaf u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo uu sheegay in xildhibaanada dhammaan ay soo xaadireen isla markaana ay ka maqan yihiin kaliya 9 xubnood, oo uu sheegay in ay ku maqan yihiin fasaxa. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan idin leenahay dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa kusoo dhawaada. Intaa kadib warka aad uma badna, waxaan idin kusoo dhaweynaynaa waxay warbixin u tahaysiin, waxay iyaga aad ka codsanaysaan waa diyaar. Waxaan idin leeyahay xildhibaanada waad aragtaan, qof kama maqna. Haddii ladin xoogaa ladin yiri waa xildhibaanada waa iskhilaafsan yihiin, ama waxbaa ka maqan. Waxaan is leeyahay ishiina idin macalima waa halkaa waa kuwa fadhiya, waa 9 xubnooda ka maqan, fasaxa ku maqan, way qaar xanuunsiyiin, qaar shaqo ku maqan yihiin. Xildhibaanada inta badan wasiira ay badiyana 30 xildhibaan ayaa wasiiraha waa fadhiyaan iyaga laftoodii. Ninka marna waa wasiir marna waa xildhibaan, labadii xilo isku hayaa. Maadaama aad tihiin guddigii muxuu ahaay howlahaas maanta ama buuqaas kusoo baxay, Hirshabeelle wax buuq kama jiraan, xildhibaanada Hirshabeelle wax khilaafa kama jiraan, waxaba yaraatee muxuu ahay karaasis kama jiraan, shaqadooda caadi u wataan. wax khilaafa oo xildhibaanada ka dhex jira hortiin waxaan rabaa inaan ka cadeeyo inaysan jirin, waana arkaysiin. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dool, Telefishinka Caalamiga Somali News, magaalada Jowhar.